afar iyo tobankii maars oo golaha wasiirada ayaa magacaabay xubnaha golaha warbaahinta qaranka soomaaliyeed oo ka kooban sagaal xubnood oo uu ku jiro sanator hore iyadoo aan lagala tashan ururada saxaafadda tani waa arin aan horay u dhicin oo ka hor imaanaysa sharciga saxaafadda dalka ururka saxofiyiinta caalamiga ah ee i f j ayaa codkiisa cambaaraynta magacaabistan sharci-darrada ah ku biiriyey nuseg oo horay qoraal diidma a uga soo saartay arintan cambaaraynta magacaabista golaha warbaahinta qaranka soomaaliyeed ee sharci darrada ah ayaa is soo taraysa iyadoo si xooggan shalay ay uga soo horjeesteen warbaahinta madaxa bannaan suxuufiyiin iyo urura difaaca xuquuqda saxaafadda maadaama tallaabadan ay wax u dhimayso xorriyadda saxaafadda waxayna muujinaysaa ixtiraam la'aanta sharciga dalka suxuufiyiinta iyo ururada warbaahinta sida i f j iyo nuseg ayaa qayladhaan ka soo saaray cawaaqib xumada ka dhalan karta xubnaha <mimna> golaha warbaahinta qaranka ee dhowaan lagu dhawaaqay ee ay dowladdu magacowday taas oo adkayn doonta faragelinta madax bannaanida warbaahinta sida gaarka a loo leeyahay oo horay dhibaatooyin adag ugu soo shaqaynaysay waxaa haddii uu dhaqan galo magacaabistan laga digayaa in lagala noqon doono ruksadaha warbaahintii diidda inay u shaqayso sida ay dowladdu rabto iyo sidoo kale in la ganaaxi doono wariyaasha dhiliilo dowladda qodobka afar iyo tobnaad ee xeerka saxaafadda soomaaliya ee waxkabeddelka lagu sameeyey ee la ansixiyo sannadkii labada kun iyo labaatanka ayaa dhigaya in golaha warbaahinta qaranka uu ka madax bannaanaado farigelinta siyaasadda iyo midda dowladda sharciga saxaafadda ayaa faraya in dhismaha golaha lagala tashado wasiirka warfaafinta ururada saxaafadda noseg bulshada rayidka iyo warbaahinta madaxa bannaan laakiin taasi ma dhicin oo waxaa xubnaha ay noqdeen uw xukuumaddu ay wadato iyo kuwo ku dhowdhow madaxda wasaaradda warfaafinta dalka milkiiliyaasha warbaahinta iyo wariyaasha madaxa bannaan ayaa toddobiyo tobankii bishan maarsa kulan ay iskugu yimaadeen muqdisho waxa ay ku cambaareeyeen dhismaha golaha warbaahinta qaranka ee sida sharcidarrada ah loo dhisay waxayna ugu baaqeen madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud inuu soo farageliyo arrintan islamarkaana uu hubiyo in nidaamkii saxda ah loo maray inta uusan xiixindangbq shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degma ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah